ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland Michael Keating ayaa ugu baaqay Somaliland iyo Puntland in ay dejiyaan xaaladda ka soo cusboonaatay soodinta u dhaxaysa labada dhinac oo maalmihii u dambeeyayba kacsanayd. Danjira Michael Keating ayaa baaqan ka jeediyay wareysi gaar ah oo TV-ga caalamiga Aerial TV uu ku siiyay magaalada Hargeysa Arbacadii maanta oo uu booqasho ku yimi Somaliland. Waxaan leeyahay isku dhacyada marnaba kama dhalan karo xal togan oo laga gaaro waxyaabaha lagu kala duwan yahay ama la isku diidan yahay. Khilaafaadka qaar ayaa lagu xallin karaa qaab aad u fudud. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac in ay isdejiyaan oo xalka lagu raadiyo hab wada hadal ah haddii uu u baahdo waqti dheer iyo haddii uu waqti gaaban u baahdaba. Mar kastana waxaa muhiim ah in labada dhinac ay tixgeliyaan nabadgelyada ka dhaxaysa isla markaana ay xalka ku raadiyaan wada hadal. Wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland oo aan weydiinay ujeedada socdaalkiisa waxa uu sheegay in uu u socday sidii uu la kulmi lahaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaana ay uga wada hadli lahaayeen habkii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladdiisa cusub iyo qaramada midoobay. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qorshahooda ku aadan wada shaqaynta dowladda cusub ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay sii adkayn doonaan wada shaqayntooda ay la leeyihiin Somaliland oo xafiisyada qaramada midoobay iyo howlwadeenadeeda ku sugan Somaliland ba ay sii labanlaabi doonaan shaqada ay halkan ka hayaan. Wakiilku waxa kale oo uu sheegay in qaramada midoobay ay qorsheynayso in Somaliland ay kala shaqeyso wax ka qabashada saameyntii ay ka tagtay abaartii Somaliland ka dhacday sanadkii tagay ee 2017 iyo sidii loo dejin lahaa qorshe lagaga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda. Booqashadan oo noqonaysa midii ugu horreysay ee wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland uu ku yimaado Somaliland tan iyo intii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli ay xaaladii ka taagan tahay soodinta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Nuruddin Culujoog, Aerial TV, Hargeysa.